السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي أباني دي لهانتين بداودي الميل كستاد كتوكتان دافا عالم كا واحد نقل سعودتان تلبيش كدول ديغان كصومالي دا حرون تسردحي مقالي دا تكتيغا داودي الكتول وادا بودا هامبا وروحي نسو قاري حلي تبين تينا وريد وحايدين ورميساني وحنان فارح عبد الرحمن قضب دا وركا وردور فرولينا وحكمي دا وفتيغو وهو قاميني مدحوينها دول ديغان كصومالي دا مدان مصطفى محمد عمر او قاري ديغ مدى بوق ايا سديران لوغو سودوي طولة دا ساح داري الدعم او كترسن ديغ مدى بوق اي قبل كدولو سنانتا يمدن مدى وفر حبر واقد دلكين وحايا هد هالكو ديغا مال تا قومي دا يشعو تا يتوبيا اي لباتن يستقال كهيدار او مان تا تدبية توان كهيدار كو بيغان لغا حسين مغالي دا تكتيغا قضو بداسي قضو بكلو فاه باسن بداو ديالو ديار قروبة markale isku soo noqod wanaagsan daawadiyal kuna soo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan haatan aynu ku horeyno xogti caabuqa COVID-19 dunida wuxuu ku dhacay ilaa iminka in ka badan 61 milyan oo qof waxaana u dhintay 1.43 milyan oo qof waxaana ka bogsaday ilaa iminka in ka badan 42.25 milyan oo qof deegaanka waxa 24 saac ee la soo dhaafay baaritaan lagu sameeyay 34 qof waxaana laga helay 9 qof oo cusub 8 rag ah iyo 1 dumar ah عابقا لباتن يافرتي ساعي لصو دافي عنا ومينا ديمان سي وحكا بوكسدي سدح قفو عصوبة قودا هان بادكا بارتان لغو سميي واسو دني سدح كون سقال بقل سدباتن يلي حقف وحانا لغيه لي كون ليح بقل كنتن يلي حقف وحانا ودين تي صدني شنقف سي قود وحكا بوكسدي كون افر بقل لباتن يو سقال قف waftigi ballaarna ee uu horkacay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay centerka docmo oo ka tirsan degmada Boq madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar soo dhaweyntaas kadib wuxuu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ee bulshooyinka tuulada docmo halkaas oo ay dadweynuhu u soo bandhigeen xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin iyo tabashooyinka baahida dhinaca horumarka aasaasiga ee ka jira centerka madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay bulshada reer Ducmo soo dhaweynta ay u sameeyeen madaxweynuhu waxa uu dhanka kale u sheegay in ay xukuumadda baahida ay u soo dhigeen uga jawaabi hadba sida ay suurtagalka u tahay uguna dhaqsiyaha badan sinnaanta iyo midnimadu waa furaha barwaaqada dalkeena waxay ahayd halku dhiga maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee 29ka Hidaar oo maanta 17ka Hidaar ku beegan laga xusay magaalada Jigjiga حسن محمد أيا وربحين تنينو هيا مناسبة بلارين لغو حوصا يو مالين تقومي ده هيا شعوبة هاي توبيا يا وحاكا سو قيب غلي مدحوين كحبيان كدولة ديغان كصومالي ده مدن إبراهيم عثمان فارح أفيان كقلها بارلمان كي دولة ديغان كصومالي ده مدن عمر إبراهيم مدحوين ها ديغان كغامبيلا مدن عمر وچولو أفيان كبارلمان كي ديغان كهرري ده مرو أديس ألم مسؤولين سروكا سعوت حكومة ديغان كصومالي ده يم مرت شرف كلا دوان حسكن وحالغو فريه هستا استان تعالن كديغان كصومالي da afayeenka golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida mudan Umar Ibrahim ayaa sheegay in guud ahaan maanta deegaanka laga xusayo munaasabadan maadaama oo deegaan walba uu xusayo maalin u gaar ah xanuunka COVID-19 u geyse diyaar garowga shaqo kadib munaasabada xuskan maanta 17da Hidaar waxaa ka socda deegaankeena heer deegaan oo maanta aan xuska aan u fadhino 11ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida 93 degmo iyo 6 ismaamul magaalo iyo ugu yaraan 1400 qabale ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta laga xusayaa maanta 17da Hidaar mudanyaal iyo marwooyin dalkeena waxa uu ku dhaqan yahay qurumo iyo shucuubo kala duwan dhaqan ahaan luqadahan diinahan kuna midaysan dastuur dal iyo dan guud u wada macnaa dan iyo dal guud ay wadaagaan sidaa darteed munaasabada 29ka Hidaar ee 2013ka tirsiga dalkeena
وحاو تاغن يهي كلا دوانا شهينا استجعال كينا نواد كوادا نولا شهينا ميو من نمادينا مودن يالي مروين وقدام بينتي كلا دوانا شهينا وا قروح دينا إيو هيباد دينا من نمادينا وا قروح دينا اسكو دوبن دينا قرانيمو تاس او كوعد نظام کا فدرالیزم که نه آن کودکانو دستور کا جمهوریت فدرال کیتوبیا مدنیال ایو مروین حس ک مناسبت دا لواطنی سگال که هیدار وحی کسه هکت ایه دو دیگان که تقریبا لگه هرگلی نیو سرینتا شرعیه ایو کلا دنباینتا مر مانتا ایو بریتو و وحن گرب تاگان نهی شقوین که ایو کجران عید مدنی نقرن کا جمهوریت فدرال کیتوبیا een waxaan idin leeyahay midnimadeena iyo sinaanteena shucuubtu waa furaha barwaaqsooranka kooxaha fanka ee deegaanka Soomaalida ayaa ku soo bandhigay ciyaar dhaqameed qurux badan waxana xuskan lagu soo bandhigay warbixin ka turjumay ahmiyadda 29ka hidaar iyo halku dhiga sanadkan oo ah sinaanta iyo midnimadu waa furaha barwaaqada dalkeena taas oo soo bandhigay xafiiska golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo xuskan soo diyaariyay مدحوين كوحيجين كديغان كصوماليدا مدن إبراهيم عثمان فرح أي شيء إن ديغان كصوماليدا أو هاتن كور تي بي ألف كديك تحرون من التري هاد اللوتشي دن كور مركا مركا لأي حسن محمد مدحوين كوحيجين كدولة ديغان كصوماليدا مدن إبراهيم عثمان فرح أو حسكن كهلا أي شيء إن سقالي لباتن كهدارة تهي مالين تاريخية إسلام مركا سنة تهي مالين تاريخيين وكيل لدى قوم يدهو دستور كدالكا مدحوين كحيدان كايا سيدو كلا شيغي انتو دبي لباطن كي سنه تي بي الف ودن كاري من ايسي اي حرون من لتاري كا ديكتاي ديغان كا بل سهد اللوچي هايستي هيكسيغ برواق وارتا دلال كا قار كود وحا مناسبة داني وغو مقع دارين مالين تا دستور كا هل كا دلكين وغو مقع داري مالين تا قومي ده هي شعوب تا دلكين وغو مناسبة داني لوغو أقون صدي مالين تن قومي ده هي شعوب تا وما دام يقضب كسي ديداد يدستور كدلك ودقا ايو إن أود دوغو سر رئيسة يدلك نولي يهي قومي ده هي شعوب تا ريري توبيا إسلام مركانا دستور كو كترجم ايو أستانا هو يهي سرين تو ده صدوه كالي دستور كا ودوكمنتك شرعي ايو سياسة ديد وكسا ليسين يهي رابطان كا wada noolaashaha iyo wada jirka qoomiyadaha iyo shucuubta reer Itoobiya mudanyaal iyo marwooyin maalintani waa maalintii qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya damaanad buuxda u yeelashay nidaamka federalism-ka ah ee ku saleysan qoomiyadaha kaasi oo qoomiyad walba haq u siinayo inay ka hadasho koriso isla markaana horumariso luqadaha iyo daqan keeda ay disto nidaam ismaamul u gaara isla markaana ay qaab dhismeedka dawladda dhexe ku yeelato Sami Cadaaliya madaxweyne ku xigeenka hadalkiisa si wata ayaa sheegay in muddadii federaalka deegaanku ka hana qaaday laga hirgeliyay horumar badan waxa usid mudan ee deegaankeena waxaan jiray xarun dagaal oo militariya inuu muddadii nidaamka federaaligu كان قاضي اسكو بدلي غوب ان هرومر مودان يالي مروين دانكا كالي وحان ليسكا اندترين ان مدادي عن صفي عن لوغا فايدي سنين نظام كا فيدرالي غا سببو لها المالا اگر دامو ينكي اي ابورين كوح دي برعات كا هايدي تي بي الف او دانكارا يسرين كوحيد kudha xabuuray nidaamka federaaliga ah ee hidaar 29ka qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya hanteen mudareyal iyo marwooyin munaasabadani waxay ku beegantay ay kaga duwan tahay munaasabadihii hore kow xilli uu deegaankeenni iyo dalkeennuba ka hana qaaday isbeddel buuxa oo si dhab ah uga turjumaya xuquuqaha asaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyadeed ee dastuurka ku duugan isbeddelka ka hor kala dhantaalna labo xilli kooxdii burcadka ahayd ee TPLF ay ku kiciyeen
تلابوين شرع دراء او لغو ويقايو نظام كدستوري غاهي ديگنان شهد الكينا كواسو وحي كدن بيهي مددي اي ميشا كبحين سرين تا تي بي الف اي كو هاولانيهين فعلا شرع دراء او لغو كالا خلخالين ايو نظام كفيدرالي غا اي قوميدا اي توبيا كو حقيجيين هدار لواتاني ساقال الكوديقة مناسبة داني حوسكا شاني طبنات لواتاني ساقال كهدار و مدنما دا ايو سنان تقومي داها اي شعوبتو وفرها برواق صورانكا سنان وحلوغة جيدا سنان تاقون سقومي داد او لو سمن يهي سنان تا فرصادها دقالة بلشو اي سياسة داد سنان تا حقوقات سنان تا موادنين تا اديگه دا كالدوان مدنما دانا وحلوغة جيدا إن أرمها قرن لنعية السياسة دي أدقال إن لقوة يشو أركتي إيا هدف مدايسا أما مواقف اسكدو سلامر كان سوى دا جرأة أركتياشا لو دا تابق ليو إن ودا جر لوغا ودا هلقمو سلامر كان مي لوغا سو ودا جيستو أرمها سيدا جريتان كقرن نمدا ورمركا يكوبا عدقالة هيدالكينا إلا لنتا إيو احترامك حقوقها آدمها إلا لنتا إيو دورستا حسيلوني دا إيو نبدقلية دا دالك إيو موادنين تا إن ميل لوغسو ودا جيستو أدكين تا وحيابها حوجين إيا ودا جيركينا قران نمدا إيو نعايبك بلشوين كاما وحيابها هرسيدي كارا بربر إيو كلا شك قوميدت وحان ادن كنا دل دار ميا ان اد فهن بوحا لو يشو حكمدا هلكو دغو مناسبتان اولي هي مدنيمدا ايو سنانت قوميدها ايو شعوبتو وافرها برواق سورنكا الهي نبد غليو هرو مريا رين رين هاي نغو غارسيو مناسبتان مناسبت حكتا dankoodana madaxweynaha dawladda deegaanka Gambeel ayaa fayeenka golaha xildhibaanada hereerida oo ka mid ah marti sharafti lagu casuumay munaasabadan ayaa sheegay in xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalku uu sii adkaynayo midnimada qowmiyadaha dalka baagaraajin biya mutu iyo takabbarayallo idara azteen munaasabada sanad kasta lagu xuso dalkeena ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya waa maalin lagu xaqiijinayo sinaanta qowmiyadaha sareenta sharciiga iyo ilaalinta xuquuqul insaanka waxa kale intaas dheer xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha ma ahan mid aan si dib ugu cabiri karayno doorka ay ku leedahay kor u qaadida dhaqaalaha iyo arimaha bulshada xuskii tobnaad ee 2008 markii deegaanka Gambeel lagu qabtay munaasabada 29ka Hidaar waxaan si weyn uga dhaxalay kor u qaadida dhaqaalaha iyo arimaha bulshada marka xuskan waxaan oran karaynaa waa mid aan ku xoojinayno walaaltinimadeena iyo sidoo kale inuu midba midka kale dhaqankiisa barto maantana munaasabadan waxay leedahay laba dareen ta hore waa sidaan u xoojin lahayn midnimadeena qarniyada badan soo jirtay ogona hortagi lahayn xadgudubinta kooxda hiwahaad ee doonaysa inay waddanka burburiso iyo sidaan uga xunahay falka ay kula kaceen fariisimaha ciidanka qaranka ee waqooyiga dalka taasoo aan ciidanka ku taageerayno sidii sharciga loo horkeeni lahaa loona burburin lahaa kooxdan diidan sareenta sharciga kooxda argagixisada hiwahaad 72kii sano ee waddanka xukumeysay dimuqraadiyadda sheegayaan waxay ahayd mid aan dhaafsanayn warqadaha waxayna dhici jireen hantida waddanka haddana waxay ku hawlan yihiin tababarada kooxda argagixisa iyaga oo wada inay naciib ka dhaxabuuraan bulshada walaalaha sida daraadeed kooxda isbahaysatay ee TPLF dhibaatada ay waddankeenu u geysatay inta ay dhaaftay ay gaadhay heer caalami haddaba saanu ilaalinno ammaanka dalkeena waa inaan ka soo baxnaa waajibaadkeenaga saaran xoojinta garbistaaga ciidamada iyo hay'adaha ammaanka ayaan ku baaqi lahaa markale waxaan idinku hambalyeynayaa xuska 15aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya yihbaal bazandro ama sikabar kadro betelay hunita
حسكم وحو كقد وين يهي حسسكي هوري حلي إنغو دلكي نهيك سنة يبرواقو كوبع آن أركينانه إسبدل أو آن دوني نو إنان هيرجل نو هيكتيا بادن أيا دنكا كلكسو تشيزتي حق تدين تتي BLF سيدالكي نا أي أوكلا فرفورتو وحين كوشقيني يان دبي عدو آن ونهك سنين حسكم وحاونا تسيا إنو هل دقيقة أوسن شوك سنين ورمركا عن ربنو إنان قادنو وحان سوي نقوم هل علينا يا شعبك الصومالي دا إنان كلاسو قيب قلوه مناسبة دان قروح دا بدان أنيقو كوالي أفك شعبك هيري دا دمانتين من نمده هو مدان أباهن هاي قومي دا هاي توبيا وكوة ربضان مدبك لدوان دقمك لدوان كواسي إنان مديننا هو حيدان أطاي دالكي نوردان شعبك يرونا دمانتود وكوة نبض تشعل مسؤوليينتي يحبنه كلا إكسوا قيب قال مناسبة أي دنكو دعديي إن حسك مالنتا قومي ذا يشعوب تدلكا أي كو ماموسيان إن يسيبوح ذا إسكو قرب تاغان عيدن كالدفاع عقرانكا إيه هول قلا ذا كو ذا ديغان كتكريغا دمان هاوين كدول ديغان كسو مالي ذا أو أهلا فدبر تبولشة دا ميل كستو يتوغان هرمودنا أو أهلشة دينا داقان كا إسدح قلكا من نيمة ذا ودنولان شاها يسجعيلك شعوب تأيو قومية ده دلك ومان تحسكن ميل والبا أما دين عوالبا أو كدا عيوها وينكو أي قيمه مكيهين دمان مناسبة ده هير ديگان إلا أي هير قبله لغا حسيو نحسكن مناسبة ده هدار سندكن أيا وحي كسو بيگان تهي وقتي أو عيدة مدى قارنك أما عيدة مدى دلكو أي sareynta sharciiga ka muujinayaan iyo kala dambeynta 17 sano ee u dambeeyay ee ay dalka maamulka ku hayeen iyaga oo tiimaanta aad hadana u sii dheereysanayaba waxa ay hadda qorshuhu yahay inay dalkeena khalkhal galiyaan taasina ayna ahayn mid u suura galaysa marka anagu hadii aan nahay haweenki deegaanka mar walba waxaanu taageersanahay garab taaganahay talaabooyinka la qaaday ee ciidanka qaranka iyo dawladda dhexe ay qaatay ay kaga hortagayaan kuna xaqiijinayaan sareynta sharciiga iyo kala dambeynta ee lagu soo afmeerayo dhigyacabkii TPLF suurka la yasiixiyay hidaar haystayn 1987 wuxuu albaabada u furay midnimada shacabta Itoobiya wada noolaanshaha jiritaanka dal ku dhisan nidaam wada tashi inkastoo dadkii hoggaanka u qabtay ay soo sameeyeen dibaato badan oo ah taan rajaynayo in todobaadkan lagu soo afjaro dibaatadaas todobaadkan markaan leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya kuwa abuuray ayay ahaayeen kuwii noo diiday in dastuurkani uu taaba galo oo dhaqan galo waxaan rajaynayaa ciidamadeena geesiyaashii in si taxadar leh iyagoo ilaalinaya shacabka Tigray ee aan walaalahanahay ee aan ku midaysanahay dastuurkan inay soo afshari doonaan dhibaatoodaas baan rajaynayaa ka dhalinyar ahaan waxaan taageersanahay oo garab taaganahay hawlgallada ciidamada militarigu ay ka wadaan qoyiga Itoobiya ee lagu sameeyo sareynta sharciiga sidoo kale qoomiyadaha iyo dhamaan mas'uuliyiinta kala duwan waxaan martay kula dardaarmi lahaa in sinnaanta dhalinyarada xoog la saaro laadkeeyo xuska 19aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka oo gudahaan ba deegaanka laga xusayo ayaa si meeqaam sara looga xusay degmada Waqooyiga Jigjiga Faysa Abdullahi ayaa warbixintan noo haysa xuska 19aad ee 29ka heedaar ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo gudahaan ba laga xusay deegaanka ayaa sidoo kale laga xusay degmada Haruurayse gobolka Faafan munaasabada xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalka ayaa hal ku dhig looga dhigay hamidnimada iyo sinnaanta qowmiyaduhu waa furaha barwaaqada dalka gudoomiyaha degmada Haruurayse ayaa ugu horreyntii ka hadlay xuska munaasabadani waa maalin aad qaali ah oo xusuus gaar ah u leh qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeena Itoobiya sidaan wada ognahay dalkeena Itoobiya wuxuu ka kooban yahay shucuub iyo qoomiyado kala duwan buu ka kooban yahay oo lagu qiyaaso ilaa dhowr iyo 80 qoomiyadood inay ku nool yihiin qoomiyadahaas oo waxyaabo badan ku kala duwan dhinaca diinta
dhaqanka luqada iyo midabka inta ku kala duwan hadana kala duwanaadaan waxa weeyaan waxay ka midaysan yihiin ay ka siman yihiin ama ay ku midaysan yihiin hal dastuur iyo hal calan oo dhexe oo ah dawladda federaalka marka inay shucuubta iyo qoomiyada Itoobiya ay kala duwanaadaan waa qurux weyn marka waxaan halka ka soo jeedinayaa tabaran marka la xiriira in la xoojiyo wada noolaanshaha iyo maaragtay ixtiraamka iyo midnimada iyo walaaltinimada qoomiyada shucuubta Itoobiya madamu dalku yahay dal kala duwan oo waxa weeyaan intaas oo qoomiyadood oo waxa weeyaan kala afkaara diina oo kala dhaqana in midnimadooda iyo maartay jacaylkooda in mar walba laga shaqeeyo oo ixtiraam maartay aad la isku ixtiraamo waxyaabaha macnaha isku hayn kara bulshada dhankooda kasoo qayb galayaasha ayaa sheegay inay si adkeyn doonaan midnimada qoomiyadaha dalka gabarigii hore kilal ahaan soomaali ahaan agaar balay noodan jiray wax maanta qoomiyadihii hore halunbaa maamuli jirtay inagu waxaanayn xagga dambaan kaga jirnay maanta waa la siman yahay madaxdeennii iyo dadkeennibaa fadhiya goobta taladu ka go-ayso alxamdulilah waanu mahadnaqinaa ilaahay na gaadhsiiyey waa xamdigiisa ta labaad annagu waan jecel lahay sinaanta horaan u lahayn laakiin waan helay alxamdulilah waxay tahay marnaba annagu gacan bidaxayn iyo dib u eegid ma samayna horaan ugu soconaynaa maalin farxad la weeyaan aan la garab taaganahay gamco furan sababtoo ah dee shalay gumays baa joogtay hooyooyinkiina soo xambaarsana dhabarka laga tumayay iyagoo annagana xambaarsan yaa ikhtiyaar may lahayn hadal ma jirin yaa maantana wax alla waxaad u baahato ikhtiyaar baad ku hadlaysaa kaalin kasta maanta dee waan ka qayb galaa wana maamulka iyaga iyo madaxweyne haday tahay heer baarlamaan haday tahay kaalin kasta waxaan ka qaadanaa dee kaalin xoog leh markaan waxaan leeyahay maalintani maalin farxad la weeyaan gamco furan lagu soo dhaweyn marka wixii cadowa eele ha kala daataan ama ha kala furmaan ma noqonaysa dee waayo dee shacabkeygu waaba u diyaaraba inayna kala daadanin waxaan leeyahay markaa qoomiyadahan maalinta maalin farxad leh inay isku sii xidhnaan doonaan insha allah ayaan ilaahay ka rajaynayaa oo wax dib u socod una kala furin xuskii 15-aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka ayaa si diiran looga xusay magaalooyinka qabri dahar iyo mooyaale hidaar innaga waxa inoo tahay itoobiyada kale marka la eego wayna uga gedisan tahay innaga sababaha inay uga gedisan tahay waxa weeye itoobiya markeedii horeba itoobiya bay iska ahayd sida loo qaybsan yahay ee amaara iyo tigraay iyo sawa loo qaybsanaa laakiin marka runta la doonayo dadka la dishooday ee meesha aan ku jirin ee hidaar ay u dhalatay soomaali bay ahayd markaan sidaan leenahay inaan iska leenahay maaha qabdidaartanan joogno wixii laga sameeyey waynu garanaynaa ee soomaali nacaybka ahaa welibana dowladdan dowladdii ka horreysay TPLF too kale marka la yidhaahdo barnaamijka ay dhigeen ee ah qoomiyaduhu ha ismaamulaan oo af uun ahaa laakiin innaga wuxuu inooma ahayn dastuurka sida buugga waxa ku qorana wuxuu ahaa innaga soomaalidii hore sidii aan ahayn baa laynoola dhaqmayay marka innagu waxyaalaha inaga soo gaadhay waxa weeye inaan afkeenna isku maamulno inaan diinteenna xor nahay inaan innagu aynu waxaynu odhan karno aynu odhan karno laakiin marka aad eegto wakhtigii TPLF-ta ay joogtay sidaas mi ahayd lama odhan karo sidaasay ahayd wax ka bedelan bay ahayd maanta waa maalin aad in loo xuso u habboon waayo waa maalintii Itoobiya ay ahayd qoomiyadaha iyo shucuubta ay wada lahaayeen oo ah hidaar 17-keedii xuskan marka waa in ka deegaan ahaan
aan si weyn u xusno maadaama federaalizmku uu kow ka yahay marka federaalizm la leeyahayna waxa weeyaan waa qoomiyadaha isku tegey qoomiyadaha isku tegey ee hal mabda' wada aaminsan ee hal caalam wada aaminsan ee Itoobiya ka wada dhexayso waa maalin weyn waa maalin lagu farxo waa maalin dhaqankeenna iyo maxay ahayd hadeela nabadgelyadeenna maxay ahayd wax ka qabatay waa maalin aan midnimo helay waan soo dhaweynaynaa si weyn baan u soo dhaweynaynaa intaa markii aan ka gudbo annagu nabad baan nahay gobolkan soomaalidu waa nabad nabad baan ku caweynaynaa ammaanta si rasmi ah u xusnay in xuskii 72 in 72 ee Hidaar aan ku xusnay xarunta gobolka Daawo ee lahay si fiican buu xuskii noo qabsomay in sababaha jira corona awgeed horena 29 buu ahaa deegaankeenu uu maanta 72 uu Hidaar buu xusay marka deegaan walba oo maalin maalin baa laga xusayaa sababaha corona awgeed marka si fiican buu noo qabsoomay wada noolaashaheenni iyo ma aragtay taabu ahmeed weyn buu leeyahay gaar ahaan in gobolkeenu waxaa ku badan in dadka loo yaqaano dabuub sawdan itoobiya dhammaan waan wayna la xuseen xuskaani way soo baxeen marka aad iyo aad baa aragtay midnimadeenni iyo wada noolaashaheenni isdhexgalkeenni ka Itoobiya ahaanba aad buu ahmeed weyn buu leeyahay midnimo wanaagsan dee midnimada Itoobiyana waa guusheenni xaaladaha hadda jirana waxaan uga gudbi karnaa markaan aan gacmaha isqabsanno annagoo midaysan markaan ka hortagno ayaa caqabado kasta oo jira aan kaga hortagi karnaa marka cadowgii Itoobiyana aan kaga guuleysan karnaa waqtiga xaadirkan mid aad gacanta dagaalka lagu hayo iyo mustaqbalka waxyaabaha soo socon doono dhan waxaan kaga guuleysan karnaa midnimadeena marka waxaan leeyahay midnimadeena aan adkeyno dhinac kasta haddii laga eego haddii tahay diin dhinaca diinta haddii laga eego dhinaca qowmiyadda dhinaca luqadda wax kasta inaan ka mideyno ayaan aad u soo jeedinayaa sidoo kalena waxaa si diiran xuska 29ka Hidaar oo sanadkan la xusayo 17ka bishan Hidaar laga maamusay maamulka magaalada Goday Mustafa Yusuf ayaa warbixintan inoo haya munaasabada xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya ee markii 15-aad laga maamusay dalka ayaa waxaa si diiran looga maamusay maamulka magaalada Goday munaasabadan oo sanad walba la xuso bisha Hidaar ayaa waxaa xuska munaasabadan ee ka dhacay maamulka magaalada Goday lagu qabtay madasha kulamada ee magaalada Goday iyadoo munaasabadan ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan xaafada ay ka kooban tahay magaalada Goday waxaana munaasabadan oo ka hadlay maayarka maamulka magaalada Goday mudane Cabdullaahi Cali Haaji iyo madaxa xisbiga maamulka magaalada Goday mudane Maxamed Abubakar ay tilmaameen marxaladii kala duwanaa ee lasoo maray iyagoo shacabkana ku booriyay in nabadgelyada mar walba ay ka shaqeeyaan maanta waxaan maamuusaynaa munaasabadda qoomiyadaha dalka Itoobiya Hidaar 17 sababta aan u maamuusaynana waxa weeye waddanka Itoobiya wuxuu soo maray siyaasado kala gidisan iyo marxalado kala duwan innagu inteena badan hadda dadka jooga waxaynu soo gaadhnay xilligii boqortooyada waxaynu soo gaadhnay xilligii boqortooyada gaar ahaan Xayle Salaase waxaa ku xigay dhargigii waxaa ku xigay EPRDF waxaa ku xigay isbeddelka 2 sano u dambeysay aynu ku jirno intaasoo siyaasadood isbeddel bay dalka Itoobiya soo mareen isbeddel kasta waxaan ku xusuusanaynaa wax gaara marka xukunka EPRDF bilowgii hore wax fiican bay sameeyeen waxyaalo fiicanna way qabteen laakiin nasiib darro wixii fiicnaa ay qabteen ayaga ayaa baabiyay haddana isbeddelka yimid markaba waxaa u ahaa wixii fiicnaa ee EPRDF soo qabateena in sidiisa loo hayo waxyaabaha ay ku qaldanayeen in la saxo waxyaabaha ay ku qaldanayeen in la saxo waa ka hor yimaadeen
waxa dagaalamayna waa TPLF kooxdi TPLF iyo dawladda Ethiopia way marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xuskan iyo ka soo qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen maamuska munaasabada qoomiyadaha Ethiopia ee 17 Hidar waxaan horta markood u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Guday sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen kulankan ama sanad guurada 15-aad ku xuseyno Hidar ka Soomaalihan gees baan ku naalaa Ethiopia waxba lama qaybsan jirin maanta Ethiopia waxa la qaybsanayna annagu Ethiopia kamida oo deegaanka Soomaalida oo luqadeena ku hadlayno diinteena haysana yaanka Soomaalahan yaan diinteenina ku dhaqmayna danaheen in Ethiopiaana noo mid ahaanayna oo meesha uu hooseeyay meesha uu sareeyay kamid noqonayna qoomiyadda marka la leeyahay ama federalism la leeyahay waxyaabaha awooddii inoo sinay xuquuqda inoo sinay kamid tahay taasi loo adkayo waxa naga fursad inoo marka inaan xafladan qabsano weynayno ama soo dhaweyno ee kamid tahay marka dhinaca amaanka saa la sheegay maadaama xaalada jiraan wadanka ku jiro hooyada gabadha wiilka odayga qof kasta waxa dano amaanka in nabadgelyada si guudaan u ilaashano magaalada nagaas kale goday waa magaalada wada noolaanshaha dhankooda shacabka ka soo qayb galay munaasabadan ayaa dareenkooda ka dhiibtay xuskani maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkan Ethiopia waan ku faraxsanahay waa soo dhaweynaynaa haddana haweenka federation ka maamulka magaalada godaynahay waan ku faraxsanahay midan waa midan dhowreynay in la xusana weeyaan Hidar qoomiyad kastaba maxaa ku dhahay waxay ku hadashaa codkeeda magaalada oo laba guri laga bilaabay baan anigu taagnaa taariikh bay leedahay waxa ay maayarka iyo maamulka ka soo sheekeeyeen waa waxaan anigu goobjoog ka ahaa waxaan tan ka soo maray waxay ka mid ahayd saddex saacood habeenimo inaan suuqa ruux islaami Soomaaligu san wareegi jirin baynu soo maray xornimo aynu haysanaa dowlad baan nahay dowladeen inaan horta garanaa nasiib wanaag munaasabadan xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Ethiopia ayaa sidoo kalena si deeran looga maamusay degmooyinka ka kooban yahay gobolka Shabeelle Mustafa Yusuf SRTV magaalada Guday Masuuliyiinta maamulka magaalada Togwa Jaale oo soo kormeeray dugsiyada waxbarashada magaaladaasi ayaa sheegay in ay caqabado ka jiraan dhanka afdoboolka ee uu xafiiska waxbarashadu gaarsiiyay oo aan ardayda ku filnayn iyo galaasyada oo yar. Cabdi Axiis Bila ayaa warbixintan inoo hayaa. Dhawaan ayay ahayd markii dib loo furay waxbarashada dalka oo in ka badan 7 bilood u xidhnayd halista faafidda safmarka coronavirus inkastoo aanu dhammaan cudurka COVID-19 haddana waxay dowladda qorshe u qaadatay in dib loo furo dugsiyada waxbarashada iyadoo la raacayo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah COVID-19 qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada oo Jaale oo kormeer ku sameeyay dugsiyada hoose dhexe ee dib loo furay ayaa tilmaamay in iyadoo dugsiyada waxbarashadu ay dadaal ugu jiraan tallaabooyinkaasi lagaga hortagayo COVID-19 sida masaafada kala fogaanshaha iyo farxalka oo ay ka wada qayb qaadanayaan maamulka gudiyada waalidiinta iyo macallimiinta haddana ay baahi ka jirto tirada galaasyada oo yar iyo qalabyada afka iyo sanka lagu xidho ee xafiiska waxbarashada soo gaarsiiyay oo aan ardayda ku filayn sida ay sheegeen maayir ku-xigeenka magaalada Togwa Jaale iyo madaxa xafiiska waxbarashada ee magaalada Togwa Jaale kormeerkan aan saaka iskuulada ku baxnayna waxay ahayd T-face mask-yadana loogu qaybinayay ardayda qaabka ay wax u bilaabeen aanu ku soo ogaanaynaa face mask-yadana loo keenay heer federaal deeqdeed ahaa heer deegaan noo soo gudbisay waa 1400 ardaydayada badidooduna amba tiradooduna waa 3000 iyo something waxba dheer sida uu madaxa xafiiska ku sheegay marka waxa imika aqabad noogu ay waxa weeyaan ardaydii oo bari heshay oo aan barina helin inta heshay inay waxbarashadii iyo intaan helin ba ay sidii ku sii wataan annaguna social distancing aanu ilaalino ardayda oo aanu gaab u dhaxaysiino kuraastooda ugu yaraan sidii loogu talagalay ee deegaan noo soo gudbisay labadii qof inaanu fariisino dhankayaga inaan waxyaalo badan aanu u fudaydino sida biyaha kale markay baxayaan iyo markay soo galayaan ba ay gacmihii maydhaan sanitation-ki ay nadaafadooda mar walba joogteeyaan face mask-yada siday u adkeysan lahaayeen bogoskooda ay ku soo ridan lahaayeen oriented baan ka dhignaa anagu warbixintaydii iyo dabagalkayagii mar walba waan ku joogteenaynaa waxbarashadu wax caadi bay u bilaabantay inkastoo caqabadaha ka jira ay tahay xagga tirada ardaydu aad u badan iyo fasal yaraanta
inaakale face mask gi oo anu bixinay maalmada weydii laayay kana anu bixinayno inkastoo tiradu nagu yar tahay waxaanu bixinay 1000 xabo 1004 mid baan bixinay face mask ah halka tirada ardayda aan dugsiyada ku haysanay ay tahay 3474 arday marka halka waxa laga arki karaa gaabka u dhaxeeya tirada face mask ga iyo inta aan haysanay tirada ardaydaba dhinaca waxbarashada caqabadaha ugu waaweyn ee tirada coronavirus keenay waxa weeyaan xagga dhinaca tirada ardayda iyo fasalada kala yaraatay shiftigii inaan gaarsiin weyno 3 shifti ka dhigno waxaan rajaynayaa kulli dadaal farabadan baan u baahanahay dhinaca aan leeyahay hawsha badan naga haysta waa dhinaca face mask ga in la soo gaarsiiyo si ardaydu culays baan ugu jireen culayska in hawshaasi la soo dedejiyo intaan baan kulli codsan lahaa tuulo hoosaadka saxatilay ee degmada Haruureys ayaa waxa lagu qabsay kulan lagu heshiisiinay laba kamid ah bulshada walaalaha ee wada degta tuuladaasi oo shaqooyin ka dhaxdhaceen faahfaahinta warkan iyo wariyaheena Cabdiraxmaan Ilkacse kulankan lagu qabtay gobolka hoosaadka saxatilay ee degmada Haruureys ayaa ahaa mid lagu heshiisiinay laba beelood oo walaalaha oo xiisad u dhaxayso waxana ka soo qayb galay odayaalka soo da dhinacyadeysa ayaa xubna ka soo da gudiga dhaxadinta iyo hoggaanka nabadgelyada degmada Haruureys kulankan waa mid si weyn looga hadlay nabadda iyo muhiimadda ay bulshada labada dhinac u leedahay ayaa gudiga dhaxadinayay beelahan waxay labada dhinac u jeediyeen talooyin la xiriira ilaalinta heshiisada labada dhinac ay gaareen arrintii labada dacalahayd waa la go'aamiyay heshiis baa laga gaaray ballaaran heshiiskaasoo labada dacalba odayaashii ay ku qanceen ganaxyana ay dhigteen oo dhammaystiran oo ciddii barnaamijkan oo dambe ku soo noqota waxaa labada dacal isla garteen inay ganaxaan cidda jabisa gedabkaas 200,000 inay ku ganaxaan lagu ganaxo waana arrin si buuxda loo dhammaystiray heshiiskii labada dacalba inay qaateen laguna qancay walaalahayna waan u mahadcelinayaa waxaan ugu mahadcelinayaa mar hadday heshiiskii qaateen oo qoomo ma la yimaadeen way ku mahadsan yihiin wax dambe oo xumiyuuna soo noqon nabar buu nagu noqonayaa waan ka xunnahay wanaagiinaan ku farxaynaa xumaantiinaan diidaynaa walaalayaal heshiiska aad qaadateen wax dhaama heli mayno haddii aan gudidii soo guurtidii soo gurmatay aan ahayn waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa labadii dhinac ee walaalahaya dhibtii dhex martay si fiican ayay nooga qaateen heshiis buuxa u qaateen ku caddayn doonaan halkan imiga dabaday iyaga caddayn doona wixii aan hadalay nala qaateenna waa ninkii ka baxa waa labada dhinac dhinacba saddex oday baan ka calaamadinay wixii dhinaciisa saddexda oday ka yimaada iyaga u dhimanaya odayaashii ka socda beelaha xiisadda u dhaxaysa ee labada dhinac ayaa soo dhaweeyay go'aannada ka soo baxay dadaaladii nabadeed ee gudiga dhaxadinta ay dhexdhigeen beelahani walaalo ah waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin in heshiiska la gaaray ay hirgelinayaan heshiiska waan qaadanay sidii dhaqanka soomaalida u ahaana waan u qaadanay dhaawac hadduu noqdo iyo dhimasho hadduu noqdo waan qaadanay si buuxda ayaan u qaadanay haddii aan wax ka soo celinana kiiska shalayta la saxeexay uuna dul yaalaa khasa buu nagu yahay waxaan sharaf ku qaadnay een qolo ku qaadnay een reer ku qaadnay ee nabadgelyihii inay sugnaato ammaan baan ka noqo diyaar baanu nahay wixii dambana allahay naga ilaaliyo allahay naga qabto wixii dhintayna allah u naxariisto wixii islaam ahe isdiidana ilaahay heshiisa rido wixii aan sidaa ugu heshiinay waa annaguna dhexdayadii heshiiskii wuu noo dhammaaday kii dowladduna firmiya saxeexba wuu noo dhammaaday sidaasaa raalli ka nahay hoggaanka nabadgelyada degmada Haruureys Cabdiraxmaan Tuba Axmed oo s r t v la hadlay ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid labada dhinac ku qanceen waxa uuna xusay ciddii ku xadgudubtay heshiiskan in sharciga lala tigsan doono arrintan maanta aan u fadhino waa dhacdadii cishee dhaweyd ka dhacday degmada Haruureys santarka saxatilay taas oo maanta aan isugu nimid gabagabadeedii halkaasuu guddigii dhaxaadka ahaa iyo labadii reerba ay isugu yimaadeen taas oo go'aan fiican ay ka soo saareen go'aankaasoon annaguna bogaadinayno go'aankaasoo ah inay labadii dhinacba isqaateen wixii dhaawac iyo dhimasho lahaaba isqaateen wixii kale macnaha meesha jireen ay hoos u dhammaysanayaan arrimaha kale ee nabadgelyadiiyo sida ay u soo dhoweeyeenna aan ku bogaadinayno labada dhanna ay dhigteen heshiis heshiiskaasoo ay ku caddeeyeen qoraal iyo saxeex kaas oo labada dhan dhankii uu wax ka yimaado
laba boqol oo kun dusha laga saaray heshiiskaasina heshiis macnaha official yahay waan boogaadinaynaa sidaa isla soo garteen baanana una boogaadinaynaa ugu dambeyntii sheekh maxamed sheekh ismaaciil oo ka mid ah culimaabudiinka deegaanka ayaa ugu yeeray labada dhinac ee heshiiska gaaray inay ballantaha ay galeen ay ilaaliyaan maadaama ballanta oo laga baxa dhibaatada ay leedahay lagu xusay diinta islaamka walaalayaala waxaa iga dardaarana wacad haddaad gasho lagama baxo wacad haddaad gasho lagama baxo wacad haddaad ka baxdana ilaahay baa kaga warramay qur-aankiisa oo marka qofku wacadka jabiyo laba cudur baa ku dhaca ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay wuxuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fa bimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan wajacalnaa quluubahum qaasiya waxaa ilaahay yidhi fa bimaa naqdihim miithaaqahum markii ay wacadkii fulin waayeen miithaaqii markay ka baxeen wacadkii markay jebiyeen lacannaahum waan lacnadnay waa qodob nacalad ilaahay baa qofkii wacadka jebiya ku dhaca waxaa kaloo ku imanayaa qalbigaan qallajiyaa baa ilaahay yidhi wajacalnaa quluubahum qaasiyatan qalbigoodana wax qallalan oon wacdig iyo waanadu gelin oo aan naxariis lahayn ayuu noqdaa baa ilaahay yidhi marka waxaan walaalayaalow idinkala dardaarmayaa taariikh iyo dhaxal aan inaga hadhayn ubadkeenna yaan loo reebin madaxa waaxda saxaafadda iyo xiriirka ee jaamacadda Jigjiga ayaa sheegay in saxaafaddu ay waddan burburin karto dhisina karto sidaa darteed waa in loo adeegsado dhanka wanaagsan saxaafaddu waa indhaha iyo dhagaha shacabka marka la leeyahay yacnaha waxaa lagu wadaa dadku inay wax fiican maqashiyeen oo ayaga dan u ah ayna tusaan wax fiican oo bulshada dan u ah taas waa islaamta loo leeyahay waa indhaha iyo dhagaha shacabka ninka saxaafiga ahna waxaa saaran waajibaad yaa saaran saxaafadda waxaa la yihahdaa waa the fourth state of the government yacnaha dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo ah amar fulini amar dhaadhicini waxyaabi baarlamaanka haddii ay noqoto haddii ay howlfulinta noqoto laakiin qaybta afraad waa saxaafadda la sababta saan u leeyahay waxaa lagu sheegayaa in saxaafadda ay tahay waxa la independent oo ah inay ka madax bannaan tahay inta ayada oo dowladda ka madax bannaan tahay yacnaha marka lagu leeyahy dowladda bay ka madax bannaan tahay waxay u dhexaysaa bulshadii iyo shacabki qofka saxaafiga ama saxaafaddaba shayga ugu horeeya mas-uuliyadda ugu horeysa ee saaran waa tutel inuu runta dadka u sheego muhiimadda koowaad ee qofka saxaafigaa saaran waa inuu dadka runta u sheego runta markaan sheegnaan isleenahay ma ahan fikirkaaga inaad ku darsato wixii jira aada buunbuuniso hadal aan maxaa laha aan meel sal iyo raad lahayn aada bulshada usoo tabiso maadaama aan leenahay waa indhihii iyo dhegihii shacabki waa inaad runta oo keliya aada bulshada gaarsiisa marka laga yimaado inay saxaafaddu tahay maxaa lahaa inay runta sheegto ama dadka runta loo sheego bulshada runta la gaarsiiyo waxa runta oo keliya in lasoo tabiyo in maxaa lahaa loo shaqeeyo ama qofkii saxaafiga uu shaqeeyo act as independently yacnaha inuu de si isagaba xurnimo ah oona qof nacina aynan ku tiirsanayn uu u shaqeeyo oo waajibaadkiisa iyo shaqadiisa uu uguto tan kalena waxay tahay waxa loo yaqaana accountable oo ah war waxaanay atabinayso ogow su-aal lagu weydiinayo ogow in lagaaga daba imaan karayo oo lagu weydiin karayo marka waa inaad adiga mas-uuliyaddeeda qaadato qofka saxaafiga waxaa waajib ka saara warkii aad soo tabisay mas-uuliyaddeeda waa inaad qaadan karayso marka markaad mas-uuliyaddeeda qaadan karaysaan islenahay waa inaad runta sheegtaa wixii aada sheegaysood bulshada gaarsiinaysana in lagu weydiin karayo oo waxaan ayaa kuu sheegay in lagaa daba imaan karaya waa inaad adiga laftigaa ku xusantaa oo isiraadaa waxani oo wax lagaaga daba imaan karayo sidaa daraaddeed intaan beri adan su-aal adag ku dhibaysa aanan lagu weydiinin ka hor inaad accountable noqoto wixii aada sheegaysa aad qaadato sheyga kale muhiimka ah qofka saxaafiga ama saxaafadda ay loo baahan yahay inay ku dhaqanto waa waxaa loo yaqaano in dhibaatooyinka la yareeyo waan ognahay saxaafaddu waa sheyga keliya ah waa aaladda keli ah ee damna lagu hurin karayo damna lagu damin karayo waxaan soo qaadan karnaa ruwanda wixii ka dhacay aroor
بي بي سي أما الراديو جيت ود محل ودن كعكبة حي ورك اللي قلت بيها لا بدأ قبيل استقالي بروح يلا قلت بي انقف لي اسكدري دي بعتد ايه ده الجنة سايد بيك انت دي بعتد ايه ده عيد بول بيجرنيسا ورواندا وحي كده عي حسوقي كده عيد بول بيجرنيسا صببت هذا وحلا وصحفته هندرا رواندا هرك ايمان تتعين تمام الرقمي ودنك ودمد قارد افريقيا ودمد او ريسورس بدن او دقالها بدن او هرمرك بدن بي كيرتا او نبي جليد بدن بي كيرتا وحا كاني هندرا وصحفتي صحفي ومدح بنايح مركا لو ليه حربه تاي او ودخ او مدح بنانتاي ما ها واحد دوتات تبين كرتا ما ها مشهد دوتات قلي كرتا ومدح بنانتاي لكن واحد دوتات انا جيران وحيابا محل كحدد هذيك اودا سمين كريم سؤالها وانا مدح بنانتاي او واحد حقه ليه هاي وركس هاي او بيت من حقيقة دوكوسة ليس انا برشيد قرشيس لكن حقه ملي هيد انا بنت في صوت برشيد اللي باتو قرشيس تا حقه ملي مرك مدح بنان ده أظن مدح بنان وصحافة مدح بنان ده مرك لقى هلا يو وأنت حفي وهلا حقت على لي حقت ودوني إنه برشيد قاسي حقت عسي وأنا صامين لبعتاء أنا نقرسني برشيد صحافة وعطك شعبك صحافة ما أهم وحميه ما إني نقطة صحافة وإذا يكتب برشيد هذا صحافة يبل إيس حفي وأذا إيس حسابيه وردتكن اللي بعتني أفرت أنت سو ملايينه اللي بعتني أفرت على فيسبوك كوجر أونلاين كا هبينك سوجودا قارب هبينك لايف هبينك سوجودا عد أي سوجودا وعديك وحين كادوني وور حقيقة كسرية سيء هدي ما أنت الله يرادو حاجة حاجة بقى واحد لقسمي وأدرى تدبتو يمكن ما يشام مكمل مجادا كلا واحد لقسمي مجادا بلا قسمينيا هدي لكن كور مجادا أنت كده بعثنا قسمينيا وحين أي قسمينيا وركي أي شل مغلين أي مجادا كلا كمغلين هدي وركا ونجرين كور habay yaratay wax xaqiiqad ku saleysan bunaanay dibaatada meeshan ka dhacday marka in dibaatada la yareeyo oo dadkii ay ayaga ay masuul ka noqdaan warka aan tabinayeen bulshada gaarsiinaya daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxay noogu eeg guud ahaan ba war wixiina soo gaaray xilli tabinteen wareed waxay idin warameysaa aniga waxna faarax abdirahmaana wadhamaan bahdi SRTV oo isku duuban idin xiitigaysa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh